kulanti waxaan meesha soo joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ka dhageysataan idaacadda VOA Lanteed afka Soomaaliga. Toddobaadkan barnaamijka faaqidaada waxaan ku eegi doonaa ballanqaadka madaxweyne Hassan Sheikh Mohamoud oo rashadiisa kadib 100 maalmood oo ugu horeysa dowladdiisu uga hoosta ka qariiqay qodobay ka mid ahayd xaqiijinta amniga, dib u heshiisiinta, dowlad wanaagga iyo arrimaha ka mid ah deyn caafinta. Waxaanse guudaan eegi doonaa bal fursadaha xilligan uu haysta madaxweynaha iyo waxa u suuragala 100 maalmood ee lasoo dhaafay marka loo eego haddii ka hartanta doorasho. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya ra-iisul wasaare ku xigeenkii hore Soomaaliya Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed oo barnaamijka marti noogu ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb gali doona tali ku xigeenkii hore hay-adda MISA ee sirdoonka Soomaaliya Abdisalaam Guuleed. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ku nagala qayb gali doona guddoomiyihii hore hay-adda bulshada rayidka Soomaaliyeed Diini Axmed Diini oo ka mid ah odayaasha bulshada rayidka iyo Professor Liban Ciise oo ah aqoonyahan daraasaadka sare ka dhiga jaamacadaha Muqdisho kana mid ah odayaasha bulshada rayidka Soomaaliyeed. Dhammaantiin aad baan u mahadsantiin ku soo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Aan ku horeeyo Ra-iisul Wasaare ku xigeenkii hore Soomaaliya Ridwaan, marka la eego 100 dhowr habeen baa ka hartay muddada madaxweyne Hassan loo dhaariyay xafiiska, maxaa suuragal? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa bacd, waan salaamayaa Cabdiqaadir iyo akhyaarta kale ee aqoonyahanka halkan aan runtii doodan ka qayb galayno. Waxaan filayaa sidaad sheegtid haddaba 100 waxba wax weyn kama dhinna, laakiin anigu marka horeba waxaan aaminsanay dowladda Soomaaliya wax caada noqotay dadku inay dowladaha hadda stableka ah ee dhisanay degan in lagu qiimeeyo intay 100 qabsadaan in laa 100 maxaa qabsamay. Soomaali waa different. Hadda deyntiinu ognahay madaxweynaha waxa waqti badan ka qaatay inuu magacaabo prime ministerka oo waqti qaadatay prime ministerka, haddana inuu xukuumad soo dhiso xukuumadda haddaabay maaragtay dafaadii ay ku jiraan waxay ilaa kulan wadareed. Marka shaqada 100 ciisho intaasi hadda aynu sheegayno madaxweynuhu booqashooyin badan buu dibadda ugu baxay, xiriir badan baa la sameeyey, laakiin totally anigu ma qabo in dowladaha Soomaaliya ay 100 cabsi maxuu qabsamay. Way different way. Dowladaha 100 ka qabsada waa dowlad institution kooda ay dhisan yihiin, hay-adahoodu ay maaragtay horumar ay sameeyeen, meeshii hore ee halkii taagnayd iyo halka uu ninkan uu hadda cusub uu ku kordhin karo la garan karo, markaas qiimeyn lagu sameyn karaa. Laakiin hadday iska tahay sunnad dadku iska barteen, anigu waxaan qabaa weli lama joogo inaan nidhaahno madaxweynaha waxaa saa u qabsan waxa seen umay qabsoomin oo si xeel dheer arrintaasi loo faaqido, taas aan aaminsanahay. Aad baad umahadsan tahay. Marka la fiiriyo 100 dhashee la sheegay oo si weyn isha loogu hayo guud ahaan, laakiin si guud baan u fiirino, maxaa u suurageli kara madaxweyne Hassan waqti uu kooban u joogo se maxaa tilaabo la qaaday? Horta wax badan ayaa laga sugayay madaxweyne Hassan Sheikh sababo jira dartood. Wuxuu ahaa madaxweynihii koowaad ee mar labaad la doortay, wuxuu ahaa nin oday ah oo local ahoon dadka diasporada aan ahayn. Waxaan umaleynaa halheyskiisii doorashadii hore ee maaragtay 2016 wuxuu qabiinkeeda dhammaystir. Marka rajo weyn iyo hami weynaa laga lahay, wuu ka bedelan yahay waxa qof kale ay ku qaadan karto, wax ka yari ku qaadanaysa asaga. Waxaa jirta qiimeyn la yidhaahdo malaha ninku wuxuu meesha ugu tegay iyo waxa la filayaa kala bedelan. Safarradoo kale waxaa loo sababay in wax badan oo qaldan oo aan la sugi karno xataa wasiirada la sugi karno meesha ugu tegay, taasina ay ka sababtay inuu safro safarada ka badan intii malaha loogu talagalay. Waxyaabaha la sugayay marka oo meesha ka maqan waxa weeyaan waxaa la islaam madaxweynuhu reform degdeg ayuu sameyn doonaa hay-adaha amniga, laana de qatarta hay-adaha amniga ay leedahay dowladdii hore baa laga hadlayay hay-adaha amniga sida ay uga gaabiyeen in shabaab ay 5 sano soo dhaafay xarigga goosteen ee dhaqaalihii waddanka maaragtay sida doonaan u maamulaan hay-adaha amniga ku dhex milmeen institutionada dowladda ku dhex milmeen dowladdii lasoo dhaafay maxamed cabdullah farmaajo inaysan wax ka qaban shabaabka iyo amniga waddanka. Madaxweyne marka soolaa Xasan Sheekh waxaa la islaahay hay-adaha amniga reform degdeg ugu sameeyaan, lamana sugi doono cid kale. Kasoo qabo kale dee taliyaha booliiska oo ahay politically ad involved uu ahay dagaalkii maaragtay doorashooyinkii waxa qof kasta uu sugayay. Marka waxaan ka hadlaynana waxay tahay expectationka dadka, dadku waxay ka sugayaan qofka hoggaanka markaas gacanta ku qabtay. Ilaa hadda marka waxaa muuqata 100 in la dhaafay inaan madaxweyne uusan arrintaas waxba ka qaban. Nimankii shabaab oo ka jawaabayay
inta badan ka faa'iideysta isbeddelka iyo xaaladan kala guurkaane waxa maleysa ee dardar cusub iyo duulan cusub iyo awoodo aan maartay meel ugu jiray ee la yimideen shantiistana la soo dhaaf waxay keyinayeen hadda maayo la soo dhaaf lagu boroday marka waxaan leeyahay assignment badan oo horta la madaxweynaha teamkiisa shaqo badan oo taala sidii xukunku u qabsadeen shabaab iyo dawladdi farmaajo waxay ka hareeray umban aragnaa ilaa hadda dawladda Hassan Sheikh waxba kama aragno diini marka la fiiriyo arinta amniga si weyn oo madaxweyne Hassan Reer Saareb ee 5 aad bay u hadleen si weyn bay u daneenayaan laakiin haddana al-shabaab maalmay inta hotel galeen bay joogeen marka maxay kula taas saabta tilaba loo qaadi lahayd bismillaahir rahmaanir rahiim horta akhyaartana wa salaama ay dadweynaha dhageysanaya horta intaan taas u gelin waxaan rabaa su'aalihii hore inaan wax ku darsado marka koowaad horta laba qodob aan isleeyahay dawladdu action key ay qaaday ilaa had waa positive oo ay sida ay ilaa hadda u maareeyneyso wacyigelinta amniga qodobka labaadna waa wacyigelinta abaaraha labaas qodob waxaad moodaa inay yacni ay haystaan itijaah sax ah laakiin qodobka aan isleeyahay boqolkaas maalmood qodobka amniga isku soo socda qodobka amniga waa qodob xasaasiya sida ragga kale sheegeen laakiin waxaan leeyahay dowlad laba dowladooda hadda isla jirtay dowladdi farmaajo iyo dowladdi Hassan Sheikh dowladdi Hassan Sheikh oo xafiisada siyaasadda buuxiyay iyo dowladdi farmaajo xafiisada technocratka haysa marka waxaad mudasiis laba system oo isla shaqeynayaan inay wali dhisan yihiin marka ilaa Hassan uu waqti siiyo inuu dowladdi technocratka dhisto amniga laftigiisa tusaale waxa ugu filan hotel xayaad wixii ka dhacay waxaan muuqatay ciidanka booliska inaysan wada shaqeynayn waxaan muuqatay ciidanka yani inaan sugudda inaysan wada shaqeynayn khaladaad badan oo ka muuqday ciidanka laftigooda sidii siyaasiyiintu sunnaceen siyaasaddu mar haddii qalloocato wax walbana waa la qalloocanaya marka waxaa la rabay inuu focuska saaro hay-adaha amniga ma waxa deemaad haysiin oo xogta sheegis ha waayna marka waxaan dareemaynaa weli institutionada amniga inaysan weli sidii loogu talagalay wada shaqeynayn waxo kala qaybsanaan ay jirto taasuna ay dayacayso fursado badan siinayso dhinac kale basoorniban bulshada rayidka si weyn ay ula socoteen isbedelkii si weyn baa dowladda isha loogu hayay si kastaba rajadii la qabay ama expectationka dadku ha leeyahay ma muuqato marka xaggee kula tahay inay wax ka gaabiyeen bismillah waxay ila tahay anigoo salaamaya khayaarta igu jirta iyo dhammaan dhageystayaasha waxaan isleeyahay waxa hadda rajadii yacni lalahaa lama rajo dhigin leana boqol maalmood oo waxay ahayd aada u culays badan waxay ahayd prime ministerka xulistiisii oo aada ogtihiin isjiidjiid fara badan oo maamul goboleedyada iyo rag kale iyo ay fara badan ay jireen marka in laga soo dhex xulo qof la shaqayn kara waqti dheer bay qaadatay labo waxaan isleeyahay xukuumadda in la dhiso oo dadka oo yacni intaasoo juhay ay fiirinayaan oo loo ruclaynayo loo ordaayo loo garab duubayana waqti dheer ayay iyaduna qaadatay oo waxaa keenaysa waxyaalaha khilaafaadkii siyaasadeed ee jiray iyo sidee dadka la isugu wadi karaa wamaca dalika iyadoo wax walba ay jiraan ayaa haddana sheegasho kale ay jiraan marka waxaan isleeyahay laakiin marka aan fiirino waa waxyaala qabsoomay waa jiraan oo xukuumaddii dhisideeda iyo tallaabooyinkii la qaaday ee xiriirka caalamiga ah oo mataqaanaa wadamo badanna la saxay ama noocan maa la xoojiyey way jirtaa meelo weli dhimacan dhinacaas arrimaha dibadda ka dhimanna way jirtaa laakiin waxaan isleeyahay waxyaalaha kale ee la oran karo hadda waa sida saaxiibkay uu sheegay diini dhinaca abaaraha wax ay ula dhaqmeen aniga intaan xogtahan hayo waxay ula dhaqmeen caqliyad aad yacni oo ah in RGR gaarana loo magacaabo isla markaasna in la isku dayo sidee loo gaari lahaa iyo loogu qaraami lahaa iyagoo aan ogahay dowladaha qaarkood inay ku cadaadinayaan in la iclaamiyo ama la ogeysiiyo in macluul la galay haddii macluul la galay ee dowladda Soomaaliya ogeysiisana waxaa dhacaysa in ay mataqa dhammaan ay joogsadaan mashaariicdii horumarineed ay joogsadaan sidwan markaad fiiriso waqtiga kooban marka laga yimaado laakiin
أمني جاي أهميت كارولها وقت كان إرجي جار كأبارها شغف يعم بالقبصي لكن مية سنة هين أمني جم قطشوا كله مالك أنت العادين بين دولدو تلعب قاضي خقيس أنا قد مرك هران كوشة قو بقول محمود وفي القبطي و ها مركا أنا ما سؤالش هذا يقله يهم سنو محل قدون القبط ماشان وحلقوم وح وقت قادم أنا وحنا مثلا إني قاضت دولد بسيط يو برامستر لما قعدوا حكومة دين لكانوا هذا شيء غيره كلن كي وضرات كل شيء مخلقة صوب بحي سؤالش ما يصير تلوي محل قدون مدحونها يو قولي سو سير إني كنت قبطا أما أمني هالنقطة أما دبي شيسين هالنقطة أما سياسة أرمي دبي هالنقطة أمني قادم كهر مرنو أنا جو حيل مقطع أمني جو وش ما نتي دويد بعد وح آدي آدي الله غن حرمتينا هاي habayaratay wax justification ah oo loo sameyn karo habacsanaanta intaan leeg inay adiga amniga dalka ka dhacdo waa wax shock runti keenay weey anuu waxan qabaa immediately madaxweynaha wax la gudbin talaabo in qaado talaabooyin ku qaadaya ma aha talaabo sixri oo macnaheedu haduu talaabo qaado amniga dhanba isbedelaya ma laakiin waa in si dhab ah loo eega hay'adaha amniga halka ay yuska ka yihiin ila top officers ka hadda سراكيش سرى تلياش عديت غير مذا كونا بس كده هديت هاي وإن لبارة أو سدب الله أدرس كريه ولي بقى أنت أيان تدي ولحثي حنا من سنة هاي دوان مغلين مدحونه إنه جد ذي أمني قرنك أو كده جيستي نحوها وربحنا إنه كده جيستي إلى حدنا ما هينه وحكر الله يابله نمك ويرك جيستي أو عن إلى حد بنتو ذي لشيءين أنا وحن قبل أرين تاس أرين حساس وقوي تاس يقوى كلا أهدى إلى هدى هو بياش يحبه دعية وحنا من سنة هاي decision عبد أي رنتي أي وحن تح سيد هرب الله شيء درجي وحات وقت تخصص كلها أمنية أنتي دولة دهور أي شرتي أما هك يقابك دونان هود جان لكن وحن أجن هاي إنه يشرتو استحقل حق أمنية أو ماركتي كسابسا إلا سفر ماي ودرك قاركم مثلا شكي ستاي كو حقيقتنا يعني كو شيغيا marka aan waxan qaba arintan si fiiraysan in loo adress kale amni dalkan hadaan ku dhicin waxa kale sheegina waxa kama jiraan abaar waxa laga ma qaban karo siyaasadna waxa laga ma sameyn karo marka waxan qaba amniga waa challenge weeyii inta sanadan la runtii abdusalaam nisaasa soo shaqaysay ku xageena soo noqoto marka fiirisaal shabaab ما متردو دي بابداتي ما وودا قالان جيرو مسه ان لغا غابي اون با وسهليسو دودahan waa weyn oo hadda qabto ah in inay hay'adin ku milmaan ma khaas bedel aan al shabaab waxay helaan 5 sano oo aysan cid la dagaalantay jirin 5 sano waxa al shabaab u suurta galay la soo dhaafay aan sidee maanta ugu dhex jiraan institutionada dhaqaalaha يعني تين أوت كأما لعكتا سنة كأيال شباب سميان دايدو دا قياستو دانو دا أكون دا مهين لكن هي أده المبارستو حيشيغة إن بقلان مليون أي سنة كي صغر نقدد كمقارة دا مركا اللاشن كيسة تاني وحاب الله بحشة كو دي لي هنو اللي رادة قاران كي طولكو ميسكا ديبتي يا عشور تبرهك ميسكا ديبتي مركا دادكو يعني واحد نول عادي من نقطة أنا ميلاتري أهان شباب كأيه قاعد دولان هاي السنة دي اللي صور دافي دولة الصومالي دولان كما هين maraykan ka drone tiis wada gudoo xogaa to yara fayd aad qareyso oqad ka baxday en waxa la maleysa marka in awood ay u yeesheen inay gaadiidkooda dagaalka la soo baxaan awood ay u yeesheen inay mushaaradkooda diiban awood ay u yeesheen inay mashaariic suurta galiyaan xamlayn aad arkaysay barnaamij uu ka sameeyay Jamaal Ismaan oo fitnaar fur laga sii daay sidii isu diyaarinaya nimankaan iskoolaadka ay furayaan en mid kale waxa ay muuqdaaniga shabaab inay isu diyaarinayaan dawladnimo oo jamhuuriyadnimadii baad u maleysa xogaa yar inay kala xareeyaan dawlad iska dhigayaan hadda ان ما عنده القرار كما كي هوتيل حياه وحي دود كسوت دغالكي ايدمدا الشباب او هول قال كفوليي ان هوتيل حياه ايا لغدود اهد مجاهدين يا معها هذا ما ليس امرك اني دوله نو سو دياريان دوله امرك الصوماليه ما انت حسن الشيخ محمد او غامنيه وحا هوريا لو حيتا با وحا دولتي يا حسن الشيخ هورن هور اولين فرماجان ان هور اولين هيا للدوله حكومه الصوماليه اولي للشباب الشباب وحيه صندوق ودن كحكماني أودي ودن كحكماني هستان. إن فكت مركب حنا عمسنا هاي تاسو سارو هاللي ومقلي ملحون هاللي ومقلي أبي القرين يدخل من الله شقيان. دولت دم حبيت ربع وانا كست رمال إني صعدته. دلك شباب حكومي دلك شباب كلو وريكتو. مركب دلك حكمتو دلك كل سوني سو جلسو. ما لين تاسيدات كوه اللي دونا دولت الصومالي. لكن دي هذا long way to go.
madaxweena boqolkii bari waa soo dhamaatay waan la qabaa raisul saare ee maartay iyo iyo marasha madaxweyne in ridwaan arinta ah boqol bari waxba kuma filla soomaaliya boqol bari laguma qaymay karo 100% la qabaa hadda ayaa boqolkii bari laga soo gudbay wasiiradii baa la isugu wacay een fashil abni waa dhacay oo waa la test gareeyay dawladdi shabaab murquhoodii soo madhigteen een madaxweyne safar goboladu aaday raisul saare safar goboladu aaday qabiiladii weerar dirirayaan shabaab waxa sidee marka wajiga dhabta ah ee xaniyaha Soomaaliya ay leedahay ee madaxweyne uu ku dhaaranayay asbuucyadan soo socday laba asbuuc ka badan waxa sida ayaa kalsooni siima heli karaan dadku taasana laga sugayaa talis in la istaago waxa su'aal aan taas ka fogeyn waxa way dhacday al-shabaab waris wa qadan laakiin maxaa la gudboon xukuumadda Hanse iyo madaxweyne Hassan waxaan rabaa horta marka wax la qiimeynayo marna waxa loo qiimeeyaa si jumla ah oo guuda loo qiimeeyo marna si tafaariikh ah loo qiimeeyo siyaasadda amniga ku wajahan Soomaaliya si amni wax looga qabalaha waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay buundooyin fiican iskoor gareeyeen oo ay dareenkooda sharaxeen marar kala duwan waxa soo haray waxa waayay fulinti hay'adaha fulinta lahaay waa meelaha anaga bulshadeed ahaan calaam su'aalka noo saara ciidan wada shaqeynaya oo kala amar qaadanaya oo maaragtay strategy fulinta iyo kahortaga intaba ay u diyaarsan tahay wali taa lama gaarin laakiin anuu waxaan aaminsanahay labada qodob oo abaaraha iyo yacni wacyigelinta amniga ama strategy-ga ay ka qaateen sida luqad uu ku hadlayay prime minister-ka iyo madaxweynaha ay isu leedahay sooma marin madaxweynaashi ka horreeyay ma soo marin marka waxay muujinaysaa fulintii lama gaarin waqtigu waa ku yar yahay waqti oo aan aaminsanahay weliba in duruufo badan oo xasan meesha markuu ka tegey ka adag inuu asagu ugu soo noqday laakiin ciidanku waa ciidankii soomaaliyeed ciidanku waa ciidankii dalka ma imaanayso malaa'ig iyo ciidamo kale marka ciidankan dowladda marto ee diini ciidanku maahan ciidan badda ay waxaan rabnaa horta inaan dadka inta soomaaliyeed inta badan waxa la yiraahdo waxaan taa twitter memory waxa la yiraahdo ciidankan waa ciidankii dhexdiisa xabadaha isu qaatay ma fiiri ciidanku waa ciidanka xabadaha isu qaatay loyaltigooduna waa qaybsan tahay soo in institution-kii clean up la sameeyo oo system isla shaqeyn karoon ciidamo iyo saraakiil kale ama qaadan kara matalan qutul xayaat nin sarkaal ah ayaa waxaa dilay nin kale oo sarkaal ah ah wuxuu ku amray asagii askartiiba inay xabad ku furaan meeshii shabaab la iska dhicinayay ciidankii booliiska dhexdiisa ayaa macnaha khaladaad kala galay marka waxyaabaha aan la qari karin oo u baahan tahay dawladdu inay hubdada ka kacdo wax ka mid ah hadday rabto inay amniga siyaasadda xitaa fikirkooda uu saxan yahay fulinti iqlaanti fulinta waxay u baahan tahay focus inta hadda ay leedahay in ka badan u baahan tahay barsar liman xog ogaalnimadiina madaxweyne Hassan bulsho reerku ka yimid mar labaad uu soo laabtay caqabadahaas la sheego dhan iyadoo jiraan waqti fiican buu haysaa dhammaan boqol maalmood oo waqti kooban xaggee laga aadi karaa culaysyada jira amniga dhaqaalaha dib u heshiisiinta oo haddaba uu garab joog maanta amniga labaad بسم الله أنا حاسس لا يا هي أمنية دتك خبرة رأيك كا هذلي وفي أمنية لكن مركل في ريو وحيالها أقوم مهم سن شعار كيسي أما أستانتي دتك وش شيء وحمل فينها وحكم دها سوماليه شيسة عالم كان له شيسة عالم كا قيد وغلال قبتي ولنا قيد بحر سن وحاسس لا يا هدول ده هدرس كا خاصة إثيوبيا iyo hatta Kenya nafteeda oo u baahan mar labaad laana xukuumad cusub baatimi ayaa u baahan markuu kugu hareereysan saameyn bay kugu leeyihiin labo waxyaalaha ugu muhiimsan in la focus gareeyo ama xoogga la saaro waxaa ka mid ah maamul goboleedyada haddaanan maamul goboleed yani gacanta ishaysta iyo dowladda dhexe aan la helin oo tareen wada saaran aan la helin waxa weeye dastuurna ma dhameystirmi karo amni oo laga wada shaqeeyana ma noqon karto saa darteed safarro dibadda lagu bixiyay waxaad moodaas madaxweynuhu inuu safarro uu laba maamul goboleed hore uu u tagay intuu san prime minister-ka magacaabin haddana uu bilaabay Puntland inuu la kulmo ana waxay la tahay
arrimahaas ayaa waxa ugu muhiimsan ee hortaginta leh in iyaga sidii yaani loo mideyn lahaa oo wixii electionka ama doorashooyinkii ka dhacay iyo dhisidii xukuumadii kala arti duwanaanta ka dhacay iyo tabashooyinka maamul goboleedyada qaar ay qabaan in arrimahaas in aad loo soo xalliyo si loo mataqaana loo aado arrimaha hortaginta leh oo ay ka hor ugu horeyso yacni amniga ka sokow abaaraha in xoogga la saaro in dadkii dib u heshiisiin oo wada jira institutionna wada shaqeeya sida la tilmaamay oo wada shaqeeya dhammaan in ay jiraan marka intaas ana waxaa isleeyahay waa waxa xukuumadda cusub yani ra-iisul wasaare Hamza hor yaalla iyo madaxweynaha uu hoggaaminayo isagana siyaasadda guud iyo hoggaankii ciidanka iyo dhammaan uu hoggaaminayo marka taasaan waxaan u aragnaa inay muhiim tahay waxay ku iman kartaa shacabkii kursooni hela anaga bulshada rayid ahaan waxaan isleenahay wacyigelinta qayb waa la sameeyay laakiin qaybo fara badan oo WCC-n ah oo yaani dadkii waxyaalahan laana waxaa laga soo baxay nidaam doorashooyintii ugu liidatay ee soo martay Soomaaliya laga soo baxay marka waxay u baahan tahay meeshaas in xoog la saaro wasaaradda arrimaha gudaha iyo dad khubaradeeda inay xoog saaraan si arrinta loo fulin lahaa Ridwan Khartoum musharax madaxweynaha hay'ad si weyn baad ugu shiraysan Muqdisho si weyn baad dawladdii tan ka horeysay laakiin amniga hadii waqtiga la gelin mid lamid waxaa la aaminsan yahay naxsuur marka taliyaha la bedelay mid la keenay saluug badan baa jira marka amniga si wada jira seeg aan loo siin karaa dawladdan saaxiibka uu madaxweynaha ka noqdo waad mahadsan tahay horta aan waxa isleeyahay qadiyadda amniga oo kaliya taliyaha la bedelay kuma xal ismayso dalkan wuxuu soo maray stages far badan maraxil badan buu soo maray waxaan ogeyn markasta waxa laga hadli jiray reform in la sameeyo ciidamada in dib loo mideeyo in muxuu ahaa meelo badan oo kala duwan bay ku soo taabartaan hay'adaha iyo haykalkoodii iyo muxuu ahaa institutionskooda in la xoojiyo dee mashquul kale lagu jiray dagaalo siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeyay mucaaradka iyo dowladda oo muxuu ahaa isku marmay muxuu ahaa dhibaatooyin kale oo dowladaha deriska lagala kulmay marka waxaas waxay dhaleen jugjug meeshaada joog waxa halkan ka horta laga yaqaan meeshu miska taaganta hadda madaxweynaha mucjiso ma aha laakiin waxaan aaminsanahay hadii garab uu helo hadii madaxweynaha waa la soo shaqeynayo hadda muxuu ahaa doorkiisa horna waa la ogaa shan sano iyo barna banaankaanu ama shan sano wax la jiraan wada joognay khibraddii horena wuu hayaa marka madaxweynaha ahaa tii mucaaradkana uu hayaa oo hadda intii dambe aanu meesha aanu muxuu haytay halka lagu jira hawshaas anu waxaan qabaa qadiyadu way ka weyn tahay in taliyayaal iyo waa qayb ka mid a ficlan hadii hoggaanku hadduuna saxmin ma saxmi karaan waxay ku shaqaynayaan ciidamada amniga dalka duruuf aada u adag mushaar fiican ma qaataan daryeel ma haystaan caafimaad badan iyo xarumo caafimaad ma jiro xeryo si fiican u daryeelan oo jiraan ma jiraan runtii marka anu waxaan isleeyahay waa top priority in wixii aynu haysano aynu gelinno midda labaad waxaan qabaa qadiyadda amnigu waxa door weyn kula shacabka dee meelo badan oo intanka amni badan baa jira ee dadka ayaa amniga qayb ka noqon kara haddii aanay dadku iyagu annaga xagga waqooyiga ama soomaaliya marka la joogo waxa weeye qofka soo gala guriga ee jaarkaaga soo dega waxa la wariyo ninkan iyo ahaa ayar qolamaad ahayd xaggeed ka soo gashay marka kan hadday baasif iska taho ninka meesha soo degala leeyahay aniga maxay ka galay waxay la tahay inaan shaqaynahayn marka haddii gacmaha la isqabsado oo dadka iyo dowladda iyo ummadu ay isku aragti noqoto waxaan aaminsanahay amniga waxba laga qaban karaa qadayaadkan kale la sheegayna waa muhiim dowladda waa sax madaxweyne slogan wuxuu ka dhigtay in soomaalina heshiis noqoto caalamkana la heshiiso dadmiis waxa weeye waa inay horta marka hore soomaalidu heshiis tahay anu waxaan qabaa looma baahna dagaalo cusub oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka curta dhexdooda waa in la is-engage gareeya waxaan kula talin lahaa weliba wasiirada cusub oo laga yaabo qaarkood inay xukuumadaha dowladaha goboleedyada kasoo jeeda xanaf hore ay dhex taalay ama buuq hore uu ka dhex jiray totally waxa in la joojiyo waa in la bilaabaa system cusub oo dib u heshiisiin ah oo aan sidii xukuumaddii hore aanu ku haysanay annagu ya dagaal horle iyo barbaleem horle inaanay imanin waa in la engage gareeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waa inay tallaabo isku mida ay qaadaan taas waxay ku iman kartaa dood iyo xiwaar furan oo qofka aanu adigu oran aniga ayaad maaragtay ku talinaya laakiin waa in la isdhegeystaa dood cad la galaa meesha wax ka qaldiyan wax la iska weydiiyaa
سيستم ديمقراطي أو صحنا هدو يسبدل إيمانيه وإن كوي مات حتى هدي دول قبليدها يكبع السياسة اللي قام سنها انت وحقدر يا كلي هذا ذي وقلاته أرين تكوسا سن عالم كان له شيئين عالم كوحا وهمهم سن إنا كبلونه الأقرب فالأقرب وصح تولدها شاركة إن لقى مر والبدنتين أنا إيجني إنترس كنا لكن إنترس كنا وحول كحدين يهاي إن النبض يهشيس كلنا ولا إنه نمبر ون دولتها شاركة وأنا ثانو مر كيو هراء كديجي إن حكومة دي هراء وجيس كجلسي دولتها قاركود نمبر تو وإن إسكو هين كرنا دولتو كل الدوانو إنترس كل الدوان له إنه تين كده معمولنا إنه أما كده حقيقينا أبو سلام bay mushaarbixinta dawladda ciidanku tiro badan oo ciidan Soomaaliyeed ah jiro ilaa 40 kun meelaha qaar marka fiirso al shabaab oo tiradooda lahayn al shabaab oo ciidan marka dhoogaha siraha laga sirdoonkiina laga haysa laga reebo dawladdu fursad intee leeg ba haysataa hadii ba dagaal la aado inay ku guuleysan karto xog ma hayna en waxaan qorta al shabaabka dhowr jeerna ku soo celiyay al shabaabka maanta يا الشباب كي شن سنة وسدح سنة كهر ويكل بدليني إن الشباب كمان تا إن ويكذا قال بدليني ويكر رجب بدليني هو حي أمسيين بيني ودن كحكومة كران ماشي إشالي جمع النماذج كقناع سنايين إن ويكثامين يدح قلب بدليني الدولود دي بيكون دحجرا مركورت الدولود ده وعليس كهري الله وعليس دم عن النجا أنا نركي كريم هذا وقوي and waxyaabaha kale aan islaayay muhiim ay u tahay la dagaalanka shabaab very important iyo waxa weyn wa heshiiska wada shaqeynta dowlad goboladeed iyo dowlad federaalka dhexdooda hadii aysan labadoodu wada shaqeynin oo aan ahmed madobe oo soo dagaalka qaybtiisa ka soo qaadan oo aan dini qaybtiisa ka qaadan oo aan nafta gareen qaybtiisa ka qaadan oo aan de qorqor iyo maareeyay iyo good law ay qaybtooda ka qaadan oo si wada shaqeyn oo coordinated oo isan taliyaal ciidan amal u dhaqmin al shabaab qolay iskaad keenu majirto maamul aysan maanta overrule garay kareen majiro markii loo fiirsho awooda ay leeyeen marka waxaan qaba Soomaalidu inay wax kala oodan iska dhigto wax kala oodan meel hal iska dhigo kala bedelashaa meel hal iska dhigo siyaasada een maamulada qaar kooda wax laga sheegay madaxweynaha wasiirada ee lama tashanbeeshayda een bahal ku cunaha meeshan joog hadaysan maamul goboladeedu ku qancin in al shabaab ay liqi doonaan hadda gobolkan maamulka ee koonfurta soo koonfur galbeed yani magaalo u socon karta ma jirto in hadii marka uu ku qanco siyaasadana uu leeyahay asagu inuu dawladda kala qaybsanaad waxaas leeyahay inay tahay suicide ama demarate ismeedamin siyaasade ama nolol dadka deegaankiisa maxaa ku soo xiga madaxweyne Hassan Sheikh iyo ninkii leeyahay ra'iisul wasaare barre inay isan appeal kaliya ku ekaanin qalbi fiicnaan taan iyo namarta iyo maarta wadalka hanlo heeliyo dadku heel way la diyaar yihiin dalka dad kala xukunta shabaab dalka xukuma saad uga qabsanay hadan leen karaba hadda waxaan la yaabanahay oo runtii waa wax fiican laakiin in samaha waxaan islahay dawladdu qosho kale leey ma doonto dagaal hiiraan ka socda hiiraan dagaal ka socda waa dagaal ay xirqaameen dadka deegaanka dawladdu inay taageerto weelada laakiin si culayska looga qaado dawladdu inay dagaal meel kale ka bilaawdo ween shabaab furma kale lagu furo oo iyaga kale dagaal uga bilaawdo maxaas intaas dheer shabaab xamarina la joogaan madaxda shabaab ay waxaad aragtay abuuleysa ilmuhuudi xamari degayeen iskoolada ay dhigtaan iskoolashinka dawladda ay ku baxaan islaamuhu sanadka way dhalashin barama uurayaan iyo malaay nimankoodii waa la jooga tendooyinkan ay nala degayeen bangiyada aad u jeedaan ay qayb ku leeyihiin haddii dagaal dab yahay nimanka meesha ugu cudooda tala halala diriro caqiidaha lagula diriro dhaqaalaha lagula diriro weji ka bedela wejiga lagula diriro jira shabaab halagula diriro madaxweynuhuna maanta waxa maqlay shabaab koole bayn xeyti madaxweynaha sheekh waxa laga rabaa iyo ra'iisul wasaare barre inay sa been xeyta ahayn laga rabaa hooyaday Soomaaliya day joogto waxay u baahan tahay madaxweyne ku kalsoonaato raisale ku kalsoonaato iyo ciidan ay ku kalsoonaato maalinta wada ee hotel hayaat ka dhacay hotel nimar hotel la ilaa sheekaysteen waxay ugu dhahan waxaan ka dhaawr hotelki ka warramo qatar ma dareemaysan day waan wada hadalna en waxay ugu dhahan ciidanka dawladda kalsoonida aan ku qabno hayaat ka hor maanta kuma qabno madaw noloshay dagaal soconay 3 saacadood wixii dagaalka ku dhacay inaan aqoonin maanta kalsoonida darra aan soo wajahay arintaas oo xalinay u baahanta ugu dambeyn waa soo koobayna halka ugu dambeeyay madaxweyne Hassan 4 sano mudahado haysta maxaa tahay ana waxaan aaminsanahay madaxweyne Hassan
aniga adiga inta hadda miiskan fadhido waa ka qibrad badan yahay markii hore nin aqoon yahan u ahay researcher oo ahay oo marat ya cilmi baro aha bulshadu ku dhex jiray oo cilmi baro ka dhexdeeda ka aha markii labaadna wuxuu noqday macallin baro ka noqday jaamacadda Mushin wax ka sameeyay markii dambana madaxweynuhu noqday u kaambeen galay murashax inta noqdo madaxweyne 4 sano aha 5 sano mucaarad ahaa oo waliba mucaarad yani front line ka jooga ahaa yani Hassan Sheikh waxa isleeyahay fursadan ma siinayso cudurdar waxyaabaha yar ka hoo anagu hadda yani aan arki karno ma arki wayta soo ku arki waayay hadii la yiraahdo yani daliil badan ay keenaysa markaan waxaan amsinahay khibrad horta ku filan uu leeyahay mana umalayna inuu fursad cudur daara oo yani waxaan de wuxu subihiin inuu dhihi doono taas waa mid labaad ana waxaan isleeyahay xalka madaxweynuhu haysto directionka uu ka qaatay abaaraha iyo amniga haddii uu ku daro hay-adaha institutionada amniga kaliya inuu gacanta hoos u geliyo oo ciidan wada shaqeyn kara midalan askari ku mashquulsan shaxaadka meesha uu amnigeeda sugaayo dadka soo u shaxaadi lahaa ku mashquulsan laakiin cadeyn uma hayno BBC-du waxa anagu aanad i weydiiday anaa sheegaad ugu ma aadan sheegin aniga i weydiiyay inaan cadeyn u hayo inaan u hayn aniga i weydiiyay askar discipline leh sharciga taqaana oo xiriir la leh maaragtay shacabka ay ayagu xukumaayaan ama amnigooda sugaayaan loo baahan yahay askariga marka la soo tababaro waxa marka uu ka soo baxo shaqada markuu galo wuxuu isku bedelayaa waxaan bilaa dhameyn soo waxa loo baahan yahay in institutionada amniga hoos u galo in institutionada cadaaladda ka shaqeynaya oo hoos u galo marka aan waxaan isleeyahay madaxweynuhu waqti hadda oo ama dowladda ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirada heer lama gaarin la yiraahdo dee nimankaasi waxaasi ku fashilmay laakiin waxaan isleenahay inay diyaar garowgooda iyo dadaalkooda inta ka badnaadaan sii jeclaan lahay laakiin waqti la dhaliilo waqtigeeda lama gaarin ugu dambeyn fursadli bas waxaan isleeyahay aniga hadda waqtiga maadaama ay waqtigu weli uu cusub yahay duruufo fara badan ay hor yaallaan laba arrimood baan aniga madaxweynaha iyo prime ministerka aan kula talin lahaa waxaa ugu muhiimsan midda ugu horeeya in ay yeeshaan golayaal la taliya oo professional ah oo dhinacyo kala duwana xagga dhaqaalaha haday tahay xagga mataqaana dhinac walba oo mataqan waxyaalaha hadiiba hortirinta lehna ay u yeeshaan aysan si kasta oo la sheego qofka khibrad uu u leeyahay oo yani sanado badan siyaasadda uu ku jiray qof iyo labo maanta mushkiladda Soomaaliya waxba kama qaban karo taa waa qodob waan isleeyahay haddaysan arrintan la sameyn ma soconayso mushaakilkaana qodobka labaadan waxaan isleeyahay oo xoogga in la saaro ay tahay marka laga tago amniga magaalada iyo waxyaalaha marka laga tago waxa ugu muhiimsan waxay ku imaan karaan waxaas oo dhan dib u heshiisiin bulsha iyo dib u heshiisiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe labada haddii xoogga la saaro oo bulshada dhexdeeda iyo waxyaalaha ma aha tafaasiisha kale waxyaalaha weliba doorashooyinkii ugu dambeeyay ee keeneen iyo ishuuyada waxyaalaha arrimaha ugu xoogga badan in dib u heshiisiin xoogga la saaro marka midaas bulshadeed iyo midaas kale ee maamulada iyo dowladda federaalka xubnaha ka ah haddii labada uu sameeyo ana waxay la tahay wax badan ayaa u xaqiijismi kara marxaladan soo socda sidoo kale ugu dambeyn xaggaaga fursadaha la haysto iyo sida ay ku suurageli karto rajada dadku waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waqti ay u bisil yihiin isbeddel bay ahayd aad iyo aad baa runtii loo taageeray oo loo soo dhaweeyey isbeddelkaasi dalka ka dhacay saan anigu aan qabo aan aaminsanahay qadiyadda taalla waxa weeyaan waxaan aaminsanahay afar meelood bay tahay in culayska la saaro dowladda haddii ay waqtina geliso hanti iyo xoolana ay u hesho dabcan amniga waa waxaynu hadda culayska ugu weyn imsarno waa number one weeye amniga waxa soo raaci kara waa siyaasad gudaha oo ku dhisan dib u heshiisiin yacni haddii aanay dadkaagu kuumidaysnayn isku aragtin aanay ka ahayn challengeska dalka ka jira waxay la tahay wax badan ma qabsoomayaan dowladdii hore waxaan ku dhaliilaynay in markii ugu horreysay shirarkii ugu horreeyey muxuu ahaa dowladda isugu yimaadeen wax allaan iyo wixii laga hadlay ama amni ha noqoto ama khayraadku la qaybsada ha noqoto ama siyaasadda laga heshiiyo ha noqoto barti bay ilaa hadda taagan tahay marka halkii wax la dhigay maalintii in dib looga soo qaado waa arrin muhiima weeye
وحصور راعة قضب كاس وأنت تقاله تدل كخيرات بدنبو لي لكن سياسة دي خيرات كاس لغو معمول لها أما لغو لصور بيخي لها أما لغو فائد سن لها متشرو وحا دبر تب إنو أوح لغا كربشن لا وحا إنو وحا نتم صغماسق دل كان دور سديسي وحا كبحي لعاك بدن كنت مليين بقول مليين وكل دور دوانو قلها نوال أوم دحوين الدوني لعاك تكبح دي إلا لوشك أهيد بان قياسي كرنا كور قبنا كنتي وحاني قليتي مسؤولين تدلك مسؤولين تدلك ما تقعنا حل دبان ندوي مركا كوربشن كإنتان لك سيدي الله سيخلها وردبر تسبك الدلك كوة إيادان واقضب كله إنو يهلوي كنتي أرين تاس أفن لقم مرمير كنا ماها واي وين ولوغن إدمانتين وحا مركا إيادان صور راعدا سياسة الدبد دلك صوماليا ولوسو شقتك يوروب باتشوغا مريكان باتشوغا تشاينيس باهدا إنا كلاليا dawladuhu dariska ayaa iyaguna ay joogo oo dan inaga leh kulligood waxay rabaan dan iyagu ay leeyihiin laakiin dan Soomaali leedahay ninka kuulaahada Soomaali baa loo daneeyayo dar ilaahay baa loo shaqeynayaa xukuma jiraan wardanaha dawladahaasi ay leeyihiin sideedeen u qeexi karnaa inagu teenu leenahay oo aanay u dhici lahayn in siyaasiyinta Soomaaliyeed ay u kala baratamaan dawladaha qaar badan baan u dhubaa sabuur haysta oo dawladaha ay baa sabuurhooda haystaan loyal wax amelaha ay la fajab ku runtii u keyin an waxan qaba distoorkana indhu loogu noqdo la qeexo dadka dhiyaas faraha ah ee dual citizenka awliba an waxan qaba siyaasada in qorshe laga lahaado Ethiopia ugu dhawan ognahay dadka dhiyaas faraha kaar ba la siiya wa dhiyaas faraha la yiraahda facilities ba loo sameeyaa business ka shaqeeyaan laakiin suurtagal ma aha ninku isagoo jinsiyad kale wata inu dalkana ka noqdo boosashada dalka ugu sarreeya dibbay runtii ka dalanays markaan waxaan qaba siyaasada arimaha dibadduna inay qaxmato oo ay bees ay yeelato dhamaantiin aad badan mahadsantihiin intaas ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena faaqidaadda toddobaadka oo isu gaar ugu eegaynay caqabadaha iyo fursadaha uu heysto dawladda cusub ee madaxweyne khasan Sheikh Mohamoud oo la xiriirta amniga dhaqaalaha dib u heshiisiinta iyo xiriirka caalamiga barnaamijku waxa nagala qayb galay ra'iisul wasaaraha hoggaankii hore ee Soomaaliya Musharraf Madaxweyne Ridwaan Xirsi Maxamed oo barnaamijka martida noogu ahaa hoggaankii hay'adda Mr. Abdi Salaam Guuleed iyo jamiir bulshada Sheikh Ahmed Diini iyo Farsoob Liban waxaa soo kamida aqoonyahanada bulshada reer Soomaaliyeedna ka tirsan dhamaantiin aad u mahadsantahay.